dawladda iyo xukuumadda dhandhanka lagu hayo kuma haynaanu haddana goolaaftanka iyo waxan dhacaya la xajeelaa dalka naga haysa kelmad xalqala ka tag adam dalka ka madaxweyne ama xafiis iyo mucaarid baa adiga u madaxweyne tanaasilkan adiga lagaaga baahan yahay ina tanaasishu dalkan waxaan u leenahay doorashadu xilligeedii ha ku dhacdo meel wanaagsan dhig taariikhda tagboon leenahay waxaan ugu baaqayaa malaha nigu isma ogine inay iskuul nimaado shir degdeg ah oo miiska wadahadalka aynu iskuul nimaado oon dinteena iyo aayeenna aynu ka tashano iyo meeshii aynu isku ogaano aynu ku biirno wadankuna saas ku nabadgelaya sharciyana markaa laga mudan madaxweyne wadanka doorashooyinka isdaba socda ta madaxtooyada ayaa ka kuwmada madaxweyne afkaaga loon ka haynay hadalkaaga loon ku jirtay marka mudan madaxweyne waxaan ku leenahay wadankan doorasho ka dhacdo wadankan doorasho ka dhacdo sidii kuwii hore carabkaaguna u badnaa nabadda ilaali doorashadu way ku dul saaran tahay ha ku rafanin madaxweyne adigoo sharaf leh magacna leh magacna ku yeelan doonto kasii wada weyn qaba doorashada way taagantoo ku dulsaa qaba doorashada ha ku rafanin salaadiinta ugaasyada cuqaasha beesha degta degmooyinka 18 Mei ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale degmada Sayla ee gobolka Hawd oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen muranka siyaasadeed ee Soomaaliland waqti xaadirkan ka taagan salaadiintan iyo ugaasyadan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayay ugu baaqeen doorashada madaxtooyada ku qabta waqtigeedii anigoo ah suldaankii guud ee beesha Ayuub Sultan Cabdiraxmaan Sultan Maxamed waxaan shirkan jiraadeen maanta qabanay waxaanu qabanay arrimaha dalka xaaladda dalka ka taagan taasoo ah tan xukuumadda xisbi qaranka muxaafidka iyo xisbiyadan kale waxaan laadaynaa madaxweyne waxaan ku leenahay muddada doorashadu taagantahay 13 bisha Noofambar waxaan suu dalka xaaladdiisu u degto oo nabaddu ay ku waarto nabadda la shaqeeyay in xisbiga inaad doorashadii ku qabato 13 bisha waa asxaabtiina aad u yeelo asxaabta qaranka ee mucaaridka oo miiskii wada hadalka dib loogu soo noqdo maanta dalkeennu uma baahna nabad la'aan nabaddu waa waxa aynu ku soo caano maalay ee la aabba kaabeen ku noolay ee muddada qaran ku jiro aynu ku dhisannay marka waxa weeye doorashadu in muddadeeda aad qabato ayaa madaxweyne lagaaga baahan yahay asxaabta qarankuna ee mucaaridkuna waa inay miiskii wada hadalka ay ku soo noqdaan oo miiskii wadahadalka dib loogu noqdo oo doorashadii muddadeedii madaxweynaad ku qabato madax meel ka sareysa oo la taabtaa ma jirto nabadda aynu ku soo caano maalnay inaad aayar ay daadato ciddamo kobol lagama ogolaanayo mid walba waxa weeye waqtigeeda doorashadeeda inaad ku qabato waa taasi waa farinta aan u diray madaxweynaha mid labaad waxaan ka codsaa aan ku darsanayaa beesha inaan ka soo jeedeen suldaanka waahay waxaan ugu baaqayaa malaha nigu isma ogine inay iskuul nimaado shir degdeg ah oo miiska wadahadalka aynu iskuul nimaado oon dinteena iyo aayeenna aynu ka tashano iyo meeshii aynu isku ogaano aynu ku biirno maanta shirkan sharaa'id aan halkan ku qabannay anigoo ah ugaas Ismaaciil Cabdi kana soo jeeda beesha Ayuub Sheekh Isxaaq oo aan dawladda iyo xukuumadda dhandhanka lagu hayo kuma haynaa anagu haddana goolaaftanka iyo waxan dhacaya la xajeelaa dalka naga haysa ma yeelin ma yeelino annagaa ka soo horjeedna haddaanu beesha Ayuubnahay nabadgelyadaanu ilaalinay dhammaan Soomaaliland oo dhanna waxaanu sheegayaa qodobkan ku hadlayna ku wada hadasho dhammaanteed madaxweyne hunuhunuuna hadal ma ahayn birirsana wax arag maaha waxaad doorashada waxaad qabanaysaa waqtigeeda 13 Noofambar baad qabanaysaa Noofambar ayaad qabanaysaa ta ururaday noqotay waa midi midi ku taagaha ka dambeeyaan doorashada madaxweynaha midi ku taag looma baahna madaxweyne waxaa loo baahan yahay sidii madaxweynayaashii hore ay u soo dhigi jireen markaynu dooranaynay farxad iyo nabadgelyo iyo reereen lagu dooranayo dadka taasi oo kale lagaa doonayaa madaxweyne shabka soo buura waxba ma hagaajisa waxba xumaysa waxaan kuu sheegayaa oo kale madaxweyne xagga dulqaadka
ilaali xagga nabadgelyada iyo israaceenna iyo wada jirkeenna iyo sidaynu meel uga soo wada jeednana ilaali. Cadow badan baynu leenahay, waa laynaga faa'iidaysan doonaa haddaynu isdhex yaacno. Yayan laynaga faa'iidaysan waxaan ku leeyahay ka tanaasi, kan tanaasigo waxaanu ku leenahay ha ku maro madaxweyne. Tiisa haysta ha noqonine waxaad nin dadka la tashanaya noqon. La taliyayaasha aduna way ku hallaynayaane, shicibka la tasho way ku hallaynayaan. Wallaahi shar bay kaaga tallaabsanayaan iyo billaahi. Nimankan kule xisbiga samee oo kan samee oo urur samee oo waxan waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Soomaaliland waxay ku caana maashay nabad. Nabad bay ku dooran jirtay shantii sannadood ee shantii madaxweyne hore. Adiguna tii oo kale taariikhun baa adiga ku qoraysa, waa amba tuxun baa ku qori, amba tu wanaagsan baa ku qori. Jiro waxaan ku leeyahay dalka dalka iyo dadkaba u dane u dane nabadgelyadana u dane. Yaan la odhanin Muuse waxay bahashi ku duntay, yaan lagu odhanin ha duminin ha duminin ha duminin midida daabkeeda adaa haye cid kale ma hayso. Waxaan kuu sheegayaa Muuse, shantaadii sannadood markay kuu dhammaato muddada yari hadha 13-kan Noofambar ku qaba doorashada madaxweynaha, kuwa ururadii aad sheegaysaana 2 bilood ka dambeeyaan. Dalkan wax iyo midhaha laynoo dhigo in lagu ciyaaro maaha. Waxaa kaloo leeyahay miyuu caaridku waa inuu miiska wada hadallada soo fadhiistaan, madaxweynuhuna mas-uuliyadda isaga saaran tahay. Dalkan maxaafid iyo mucaarid bay isaga u madaxweynaha. Doorashadan la isku hayo waa in waqtigeeda ku qabtaa. Qodob baa la isku hayaa, laba qodob. Mid waa dastuuri, qodobka madaxweynuhu waa dastuuri, ka kalena waa xeer. Labadu markay midoobaan xeerka halkan la dhiganaya, dastuuriga la raacaya. Waxaan leeyahay doorashada madaxweynaha kii odaygii qaranka weeyaan xilliga ay leedahay waa in doorashada uu ku qabtaa. Kaasi waa qodob. Ta kale intaasoo madaxweynaha dalka soo maray, mid walba meel buu soo gaadhsiiyey, nin waliba taariikh buu kaga tegey. Soomaalidu waxay tiraahdaa ilaah uu taariikh xumo nagu dilo. Taariikh xumo in lagaga tago madaxweynuhu ma aha, waxa weeye khiyaale. Maalintii uu wareejinayay qodod yaroo 80 ay ku kala bedeliyey qoladii ku xeersaday, waxay yidhaahdeen war haynu ku marana bahasha. Wuxuu ku murmi mayne waa la iga bedeliyey. Soomaaliland wuxuu wax loo kala abtiriyey ma aha, wax wax u qortay u baahan tahay kelmad dhaxalgal uga tegey madaxweyne. Waxaanu ku leenahay haddaba kelmad dhaxalgal ka tag adaa madalka ka madaxweyne, maxaafid iyo mucaarid ba adiga u madaxweyne. Tanaasilkan adiga lagaaga baahan yahay inaad tanaasisho. Dalkan waxaanu leenahay doorashadu xilligeedii ha ku dhacdo meel wanaagsan, dhig taariikhda tag baanu leenahay. Halkan shirkan jaraa'id ee cuqaashan beesha ayuu isugu timid madax dhaqmeedkeedu, anigoo jiif caaqilkiiya Cabdillaahi Cali Maxamed, boqoradii suldaamadii guud iyo boqoradii guud iyo ugaasiyadii guudba ay halkan harartayda fadhiyaan. Cuqaasha qaarkeedna ayagoo reeyan hadlayeen. Maanta hadalku wuxuu daaran yahay marxaladda maanta aaday loo warwareejinayo ee dalka iyo dumarka iyo maatidii iyo caruurtii xusuusinaya wixii dhibaato soo maray. Ayuu hadalku daaran yahay. Waxaana leeyahay nabaddu xusbiyana ma qusayso, madaxweynana ma qusayso, midna ma tixgeliso. Nabadda dalkaa ku dhisan, dadkaa ku dhisan, ummaddaa ku dhisan, weliba nabaddu waxay la jaan qaadaa waa cuqaasha iyo beeraha ay hor fadhido. Siyaasiyiinta isla dhacayo nabadda haddaad faragelisaan, nabadda haddaad faragelisaan, cuqaasha madaxa qaadisa oo ka hadli doonta, oo aan ku hadlayn siyaasad iyo xusbiya iyo midnaba aan ku hadlayn, siday taynta runta ka sheegi doona. Cuqaashu ma taqaano dastuuro, cuqaashu ma taqaano xeerar, nabadday taqaanaa. Waraaqahan faraha badan leh ee xusbi waliba dhan ka akhrisanayo ma taqaano nabadday taqaanaa. Ciddii nabadda
هل كذا كك حيسوي الله هذا إيشها نبضه وحويه نبضة تستورة نبضة احترافة لبيا توقع سنوات با ما قع يوم رافعات وحين خير اللي وانا بض عدي تعتابته وقاش والله هذا إيشها ما أنت نو حكاد لي وإن بدل دقيسير الدول بيجا يود دقيسير يوم وبيش أيوب بيش أيوبنا حس بلا ماله حكومتنا ماله نبضة إليه نبضة أيه إليه هاي نبضة نمر حوينا نوضرة ماذا حويني ده نوض أو ندق أو إليه بالو عيان خليدي نبضة إيوه عدي كتبارسة عدة أو قرامين عدنا كييل مينو وحن كلنا ماذا حويني خلقك كايل علي نبدا دتشي سيدي كوي هربو دتشي تيرين هركي ادكو سوري كتنا تراسل كان دول قادو بيد والبو دول قادو تمغ اي منافعات ما تقول هو دول قادو وحو كقدي باقي مدحويلو وحو كقدي باقيا ما وحي حنبا انو كبي يوم مغعيس اي تراسل كيس اي مسؤول نمديس شتي سرور شوكتي ده أداء كم الحوينا معارض أدوم الحوينا محافظ أدوم الحوينا ويصير هذا من يو هذا حس بيهان ذلك أي النبض ده هو على رياح كم سوى حس بيهان يو هذا هكذا أيان هنشبه هذا النبض ده هكذا أيان وهلا شان قادر عقاش أي النبض وحن الله نمدح وينه؟ أديكوا مدرّم محسن. سيد العرب كأقوى بدان شري. سيد سعب كلو بتو شري. دور الشد هو يتعقد تقول صلاته قبل دور الشد. وحن الرأسن هاي. أركبنا سلطان كي جود. إبرة حبر ور. سلطان حسن سيد واحد لي. أيام واحد لنا. نبض وحي كحيران تاي مدح وينه؟ قعدت هذا كنت توحي وناسنا هذا يوحي ما طاو. سيدي كوي هوري عرب كاغرو بنا نبض الالي دور شدوى كتر سارت هاي هاكو رفن المدحويلي عدو شرف لما قعنا ليه ما قعنا كوي يرندو تو كسي ودا وين قبض دور شدوى وي تاغ تو كتر سارت قبض دور شدوى هاكو رفن شركة شهد ما توحلو قبلنا حالة هذا الكتشرة او قيد فلنتي حالة الكتشرة والكور هنا حالة الكبانت كتاغن حالات ودن كسيو كشرة أيه الحالات كلا جلناي حالات أبارات سحر برر وبيشو سقو ودن حالات دا كشرة أيه هذا ما توحن قل الحالات كلا سياسة بيت فرنتي ما تدل كحالات دا لو قم فريين أحقول حبضنا ما يهين فرنتي كوميش لا رسكو هايستان أو برلمان كلا رسكو هايستان أو حكومة دي أصحاب تقرن كلا رسكو هايستان كنتي ما تدك تدك قومو فدين تدك لون قومو فدين كنتي واحد لوجن لحو حاضر ما تدك لوجا حاضر لك ما تسوق علي كنتي واحد لوجن لحو كنتي أنا جو حلو وافقنا لهاي هذا الكي سلطان كا حبارة والكو هذي سلطان حسن مدل ما دحينه ما دحمل الصلاح وطابت ما شفته كنتي مدل ما دحينه تدك لون حكوك قبوبية وكدقيا ويحال دي سكدقيسا ادو دورشا ودا كا قبطا تل كلي دد كم ما دورشا كا فلان مدو مدحوينه ودن كلو ساسو نبد غليا شرعيا لا مركه لغ مدن مدحوينه ان ودن كا دورشوين استبا استبا سودا تمدحتويدا اي كا كوبو مدن مدحوينه اف كاغلو كان هيناي ان هادل كاغلو وي كو جيرتي مركا مدن مدحوينه وحن كلين احاي ودكان دولاش هكذا عدو إبراهيم شاكر سي بي تي في هرقيسة.